aada iyo aad qalbigeenni iyo laabteenni iyo kasheenni wadasu furan tahay inagu kulmiyey makaankan shariifka ahaa oo beytun min buyuutillaahi tacaalaa ka mid ah maxaa yeelay qalbiga furan ay muuminiintu isula imaanhayaan waa ashyaada ugu qaalisan xagga diinteenna ihtimaamka maxaa <muchayaliha> yeeley xubnaha beni aadamka xubinka ugu qaalisan ee xubnaha intooda kala hogaamiya samaan iyo xumaanba waa qalbiga walidaabaa marka cibaadaadka qalbiga ku tacaluqa ay e lamid ma ahaa cibaadaadka xubnaha kale ku tacaluqa sidaas darteed markaa xubbiga iyo waya kurhiga nacidda iyo kalgacaylka qalbiga ku tacaluqa diinteenna waxuu yahay marka meelaha ugu culeyska badan ayuu ka mid yahay shareecadeenna islaamka waana necmooyinka ugu waaweyn inuu ilaahay mu'miniinta qalbigooda isu dumo necmooyinka ugu waaweyn weeye oo ilaahayna inoogu mannaysta inoogu manno sheegtay mar walbana taargetka u aha shareecada islaamka waa ka aayaddii qur-aanka ahayd ilaahay uu ku tilmaamahayey asagoo la hadlahayey gaar ahaan warkuu ha ku wajahnaado قلدي أنصار الرسول الله صلى الله عليه وسلم إلما بني ثعلبة ها هاتين لكن جود هني لي وذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها إلهي أولادي ilaahay uu ka bixiyey oo islaamka dartii baade qalbigooda ilaahay isugu soo dumay buu ilay usuusta nemada intay leeg tahay qalbigeennoo isu dunmaay nemo caadia ma ah waa nemooyika ugu waawe qabiga isudumakiisu isu uran oo asagoo isjacelbaade mariisa soo jiidanayaay wax caadia ma ah nabiga laeeyahy alayh salaau wasalaam low anfaqta ma fi اlrdi jamiican maa alafta bayna quluubi ولكن الله ألف بين بينه بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجعل المودة والرحمة بيننا يا أرحم الراحمين اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واجعل المودة والرحمة يا أرحم الراحمين مركا qlubteenna isu dumanta mawad iyo kalgacayl isugu dumanta waa xubnaha ugu qaalisan ee diinteenna a kolkuu nabigeen yihi عala الslaa walaam xadiikii saaynka ahayd aaau man kuna fiihi wajada xalaaw الimaan adxduba qalbigii bay ku tacaluqaan adex hay ninkii qalbigiisa laga helo iimaanka macaankiisii waa helay adexduba waa kalgacaylkii iyo karhashadii wey markaas sakoobaadi maayo markaas ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wx alla wixay ka soo hadro o dhan uu ka jeclaado ta labaad inuu ruuxa jeclaado asagoon ilaahay mooyo si kale u jeclaanhaynin ta saddexaad inuu gaalnimadii naco sida u nacahayobaade markaas naar in lagu turo si u nacahay saddexdu ba arinta bay ku tacaluqaan an yakuuna اllahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma

مxuu nebgu ydhi عalaيه الsalaaةu wasalاaم الlhuma اhdi uma abi hurayra abi hurayra hoyadii ilah waanan nbg عlaيh الslaaةu wasalاaم waa nebi muxameda ilaahay baa ka ajiibay isla waktigeeba abi hurayra hadduu tago hooyadii uu ku noqday albaabkii uu soo garaacayba sug u s unbay tidhi hooyadii intan albaabka ka furinba aayar bay tagtay bode meshii qabayska

addoonkaagan oo asagaa sheega abuuhurer adoonkan yar adoonkan yar oo markaas abu hrayra iyo hooyadii ilaahay u bari inay addoommaha jeclaadaan muminiinta ahaa adoommaha muminiintiina ayaguna ay jeclaadaan balu irso wuxuu yidi ilaahay waxaad noo baridaa ani iyo hooyaday addoommaha kale muminiinta inaan jeclaanno nikii mmi jeli yaa ma g adoommaha kalena inuu ilaahayna jeclaysiiyo ilaahay noo baril

adoomaha ilaahya mminiinta alana jaclaysiiyo way markaas aaga ana jaclaysiiyo ayagana aana jalaysiiy kalgacayka miiint a jeclaanaaan marka mee cyaaa ma taa waata iama اmiنuنa اوa o baad اللahi وaa walaanimada g ba aabada iyo awada aaa iy awaa iy wadajia taaseb marka asaa waaa intaa marka deraada iiit mar walba hadday wada joogaan iyo hadday kala maqan yihiin inay walaal ahadano isjeclaadaan waa la rabaa waxaa marka aan la jirin muuminiintu haddii ay kala maqnaayeen ooy isa soo booqdaan ooy isu yimaadaan axkaam badan baa marka meeshaa ku jirtaoo ka dhaaasa oo harciah akaam badan oo madluuba yaa ka dhalanaysa horta ziyaarta nafteedaa madluubahaba in la isbooqdo oo adoon dan kala lahayn oon geel iyo lo iyo ari doonan haynin xoolii hanti kale u doonanhaynin qaraabanimo hebel booqo walaalkaa sheekh hebel baa meelheblo jooge booqo macalin hebel baa meelheblo jooge booqo ataaaxataa adoon xanuun ku maqal haddii aad booqato xadiiskii saxiixaha waa ku yaala ogow uu nebigu yudh alayhi salaau wasalaam man zaara akhaahu walaalkii ninkii booqda ama waade mariid ha ahaado ama yuusar mariid ha ahaanine naada munaadin mid baa dhawaaqahaya

maxaa la igu soo kaa diray mar haddaad walaalkaa booqanayso kalgacaylana u booqanayso in lagu ogeysiiyo adigana inuu ilaahay ku jecel yahay laa ilaaha ila اllaahu muxamadu rasuulu اllah ilah xubiga muuminiinta gu wa nagu arzuq xubullahi baa ka dhalanhaya maxaa shaahidu ahaaba xadiidkai xadi lqudsiga ahaa oo yacnihii badle shawaahidda iyo riwaayad kala duwan kolka la firya xadii sugan ahaa u ilaahayba uu leeyahy xaqad maxabatii

so tani kma aalisano اxilu عaلykم riضwانi raadli ahanshahayga idinku dajinhaya anaa idinka raali noqonhaya alaa askadu baعdahu baعda الriضwاni abadaa diبdambba raa r idim aoodoo rilaha ilaahay in lgu helo ogaada booqahada mminit isbooanhayaan xubiga mminiint a bl mara ay qalbiga isu urhayaan waa tan ataa iri awqaada kale kolkii lawaaayo kolkii baade markaa dadku ay sidan o kale yagoo isu imanhayaan musaafaxada iyo macnaa mucaanaqada iyo qiyaamkii intaba meelahay doodu ku irjiran kamid maaa in la ismusaafaxeeyo in fadhiga laysaga kaco in laismucaanaqeeyo meelihii dooda ku jirtay kamid ma harcigaan ama lawawaxaan jiray intaasoo dhan macnaha kasha iyo laabta furan iyo isasoo dhoweynta iyo farxaddaas

salaan iga gaadhsii uma wado ogow haddii hadiye aad u sii dhiibto oo sheekh hebel waxaan aad ba u tirahayd ta iyadu waa ikraam dheeraada oo hadiyada laftada waa tibaade maxabada kordhinayse la yaqiinnay oo tahadu taxaabud ahayd laakiin ayadoona hadiyaba la wadin baa salaam keliy auhbelama jiri warlalis ma jirin warbaahin kale ma jirin waa osu mari hawada ma jirin hebel kacbaa laleeyahay meeshan ka tago

walaalkay salaamtaa iga gaarsii meeshii inaan joogno sidaa ku ogow aan kuna nabad qabno sidaa ku owa intuu malagubaadle marka loo diraayalabaadlemarkaas kii dhexda loo gelinhayo wy marka maxabada noocaas ah allah nagu arsuqo booqashada noocaasee laysa soo booqanhayo aad iyo aad bay shareecadabaadda miisaan ugu leedahay waxaa kale oo dheeraada oo maxsuus ah waxna waa macnawi oo sharcigaah iyo aayadaha iyo axaadiista iyo culimmada inoo sheegi iyo kanaan ka dareemaynaa waxna waa shay xisi oo maxsuuso inaguba haddaan garanhayno oon shaki ku jirin maxaan shaki ku jirin waayo markii laba ruuxoo isjacel ama dad wanaagsan oo ehlulah sano isu booqdaan inay saamayn qalbigooda weyn iyo raad weyn ay ku yeelanhaya arrintaas adiguba waatuu nabigu lahaa alayh issalatu salam isagoo saxaabigii la hadlahaye istafti qalbaka waa ku nabigu lahaaye adi laftaadu ruuxaad jeceshahay markuu kuu yimaaddo qalbigaagu see buu noqonhaya ragga culimmada ah oo mashaa'ikhda ah oo mudarisiinta ah oo meeshooda iska jooga rag kaloo culimo ah oon ka cilmi badnayn laakiin ayaguna ehlulaahi ah oo is jecel yihiin markuu aysu yimaadaan cilmi inuu kuusoo kordhinhaya meogow cilmi iyo masalaada aqoonin inuu kuu soo kordhinhayo maa imaatinkaa uu kuu yimid wejigaa aad aragtay oo inuuba allaba labadaa mu'mine isu yimaado samada u furo oo la yidhaahdo khufira baade lahumaa waay dunuubuhumaa qabla an yatafaraqaa in la yidhaahdo arin sahlan meh ogow imaatinkaa qalbigu saa isu waafaqay ayagoo labada ruux isjecel ilaahay dartiina isu jecel imaatinkaasaa waxaa ka dhalanhaya isbedel oo saamayn qalbigii ku keenahayo haddaa raba kelimayuuna soo jeedinin hal kelma hadduu rabayuna soo jeedin haduu rabayuna ducaynin imaatinkaa keliya buu qalbigu saa u gilndaremabiguare r iysaamaynbaka ha elimadii weligaa a laguu sheegi jiremali jirtay ba walaalkaa markuu soo hadal qaado yssi kale kua msaa oo si kale ugu muqanasa waad garanaysaan nabigeenna sala اllaahu alayhi wasalama wafaatkiisii musiibadii ugu xooga badneed waad garanaysaan ee adduunkan soo marta kolkii saxaabadu ay ku dhacday oo nebi muxamed oo meyd dhexyaasal الlahu alayhi wasalam sidii la noqday waad garanaysaan la wareeray o la jaha wareeray cmar ibni khadaab uu la booday ba markaa ar waa ninkii laga maqlo nebi muxamed baa dhintay oo la jaha wareeray abubakar muxuu sameyey waa kii nabiga intuu dhunkaday sal الahu lahi wasalaم oo uu soo tegey oo mimbarka uu ku fadhiistay muxuu yihi markaas ayaddii waa kii ariyey

<se> passage, a dadikaa ino ardayda aad udhigaysay aad arinaysay aad xifdisnayd maihiis adusheegaysay yaa markii walaalkaa oo sjasin uu ku yimaado oo uu soo hadal qaado yay kula noqon aaama weliga inada maa oo kale markaasu qalbigaaga wa u saamaynhayaa saamayn adigii arin jirayba aaaga ku arinhayy marna usan qabigaaga ku saamayni bu aaaa mar kasoo ba kamaa aaa yeelay kolkay limadu leeyihiin

soo hahaamsaday masaladii aad sheegteed uu leeyahay bas abaa shekh bas waan fahmay iska daawud manlam yenfacka ladu lam yonfacka lafdu kolka cudumad leyin bal fiir adugu masaladuu si walba u kadeennaa ee intuu ka samray safar dheer u galay sheekhii markuu hor tegey oo masaladii uu weyddiiyey sheekhiion kelimo afkiisa ka soo baxin muwaajahadii qalbigan labadan qalbiyan saafiga isqaabilay

aaidoodib meehku baabaday marka waxaan idinka soo wadaa baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra aljazaa walaalaha iyo axibada iyo mu'miniinta iyo culimadu markay isa soo booqdaan markay isu yimaadaan yanii ayagu qalbigoodu isu furan yahay raad waxaa ka dhalan haya iyo saamayn qalbigooda ah xataa aan la helmaami karin waana ku xagga allah ka ahaaday ogow arin rilaha ilaahay lagu heli oo xubigii ilaahay lagu heli oo makfirya dembidhaaf lagu heli oo muminiinta kalgacaylkoodii lagu heli oo mawadadiiy wadajirkii lagu heli oo tawfiiqdii lagu heli oo fahmadiiy xataa fiiradu ay kuugu furmayso taasay baad marka ahaanaysaa biidni illaahi tacaala muminiinta habtes jacal allah naga dhigo ilahay damkiisa liqaha allah nagu xorey culimada waxaa dhaqankooda kamid ahaan jirtay soomaaliyeed intaynaan kuwa kala gaadin marka u horaysa isu yimaadaan ayagoo adilada ka raacayawa

way nolol kale ma jiri karte wadanka nabad alla nooga dhigo ehelkiisaae alla isudumo ulimiyacaamaba albigoodaallaisuuro uslimiintabae meljoogaanba allawalaaleyo idahi taaaml joogaanba awalaaleeyo dadkan af soomaaliga ku hadla waadad aad u qiim badanoo muslimin hadaawyayiiin iladamkiisamaabadmadaaalku au waaalnimadoodaiyabiibnimadooda iyo araabanimadooda iyosanudeeeyalatuso eebta iyo dhaliisha iyo waxyaalaha udhexeeya iyo qabyaalada iyo qabiilka iyo urada allah ka dhex saaro بidni ah taa ala ka dhex saaro meelay oogaanb way wadamihiiy قurbahay oogen way kukaedan yhiin dalkoodi gudihiisa way kukaedan yihn dal kasta oo ar tag meel walba y ku kaedan yihiin ilahay damkiisa dadkan kadeedka allah ka bxeyo